فين كحسبك معارض كوطني إبراهيم مهدي بوبا وحرنت حسبك السكول هذا ورباهنتا أي حسبك سكدفاع هذا كلا دون وقيمد وزيرك وسارد ورفافينتا الصومالي لان اسمه سحردي العداني وحنو فين إبراهيم مهدي بوبا كتل مامي وسير عداني ميدانك صوب بحين شقدي وقرن كنو هاي إسقاري ماني كهلاين وحتل مامي نشقي إن باش محمد فرح ورشدي قلا وكلا ذاك العذيب وقنسيهن حكومة ذهان قدوميها قلاها وكلا ذا تمرد الصومالي لان وحالا أن حكومة ما كلها قبطة أمريكا بسوا كوكو أديك أون عدانيو حداد كلها كوكو تهينا أديك كوكو عيب تهي حداد أديك حكومة كوكو السعوطان لما أنت بوا إذن كو عيب قف شرعي أو دعي إن أترادان وانا غوصان هاي وحين تاكا بدنا كاقو ورمينا كلمة دا وحال شركتين تاليان لي ويهيني وناكسن إسلامر كان واحد كوتل مامتي قران دوبسنيو والله با أري وآدو كلفق وأن مال كلينا مر لقى وضع أوران كرين لكن أقول تعالى كسيسي إن أمر كليه تأو ما دوس وضع برضه تقول هذا أري وحسب ما دوس شيء هنا تليان له وأنك عاد عطس جو سوق بسنة سي مر كي مذهبنا تمرد السماء لا ركوم قعبي حلك وسير ربدا إيه الله هيد إيه أنصحه أما إيه أقوله شغلة مذهبنا هو إيه مذاي إن قارك نوقفته ما أنت نادك عاد وكتير ما أنت قرد مسنو يدنا وحويا وحكي عن تاي للاك هو يدي للمحب للمدى براي wax ka badan inta ka oranmayno waxaan ku sheegaya tani ma aha xamar waa hargeysa waa runta waa hargeysa hargeysa laga ma yaqaano sharciiga iyo qawaaniinta jirta in la buriyo oo sharci daro laga shaqeeyo xamar ma ka dhacdaa halka kama dhacdo adaa gafsan oo aan garanaynin halka aad joogto halka taay anaga kugu celinayna halkan waa hargeysa kana socon mayso lagaana yeeli maayo sharci daran aqoonsanaya sharcigana waan diidaya sharcigana waan diidaya sharci daran waan aqoonsanaya sheer Soomaaliland ma qaataan kana yeeli maayaan waxay oran jirtaa heesti dood cadaalada dadka maqashi sharcigana dumi waa wax aad iyo aad ay ummadu uga dhagsan tahay oo aad ka heli doonto jawaabteeda waxaan doonayaa in yar ina ku xasuusiyo intii aad xukuumadda ka tirsanayd khaladaad dhacay oo sharci oo waliba xukuumadda ka tirsanayd ka dhacay oo dib loo saxay waxa tiri kol hadii in institutionadeeda ama hay'adaha ayaga sharciga iyo fulintuba ay go'aan mar gaadaan dib looga ma noqdo anaa ku xasuusinayay doorashadii golaha deegaanka inta tusaale ku soo qaadanayo weey qaar horena way jireen waxay ku dhawaaqeen xubnihii golaha deegaanka Hargeysa ka soo baxay xubin dhacday inay tirooyinkoodii natiijooyinka markay isu geeyeen ay ku sheegeen inuu soo baxay kadibna markii daacwad la soo furtay xildhibaankii soo baxayna uu lambarkiisii soo geystay waxa ay mar labaad dib u ogaadeen in tirooyinka la isugu geeyay xildhibaanka ay ku sheegeen uu soo baxay qalad ahayd isla markaana ay dib u saxeen caga yaraalan la yiraahdaa xildhibaanka golaha deegaanka ee arinta ku soo baxay codkiisina sida saxda markii dambe la isugu geeyay loogu dhawaaqay inuu isugu yahay xubin golaha deegaanka Hargeysa ka tirsan waa dhacdo dhacday oo dib loo saxay waxaan ku xusuusinayaa kale aan alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan buuri alla doori afkana waa yaqaan waana ka agnaan hadaan waxaan leeyahay waxa kugu fiicnayd madrasada cukuse inaad soo gasho horta af Soomaali ku soo barato hadaad yar jir diidana anaga aad noo kaaleedo anaga mid braafida ku qori lahayn waa deen weeyday xabar iyo wadani wadani iyo xabar wax anagu ma nihin xisbi ahaan dad xamar lagu xuqin karo dad lagaga cabsiyana ma nihin xamar xamar cidda xiriirka la leena waa la yaqaanaa xukuumaddaad ka tirsan tahay ayaa habeen iyo maalinba waraaqa codsiyada u dirata ama DB wel ha ahaato ama heshiisyo kale caalamiga galaysa ha ahaatee baarlamaanka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarayaashooda iyo madaxdooda habeen iyo maalin waraaqa codsiga u dirata maragma doona weliba haddaad hadalka joojin weydo waxaanu ku soo hordhigi doonaa adigoo saxaaxay ama wasiirro kula mid oo dhigaaga ay saxaaxaan oo ay ku dalbanayaan ama dawladda xamar kaga dalbanayaan wax yaroo liita oo dhaqaale ay ku raadinayaan taasina waxa ay noqonaysaa nusqaan qarankan u soo hoyseen intii aad xilka haysay adiga iyo kuwa kula qeyrka ah ee ka tirsan xukuumadda maanta la haysa ama xisbil xaqiiqa kulmiye ka tirsan waxa ku soo gabagabeynaya waa la ogaa Minnesota calanka Soomaaliya inaad sida go'a shaalka u hubin jirtay oo u ilmeen jirtay waliba Ismaan Axmed Ismaan Star TV Hargeysa.